salaamu allaahi caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu walaalaha sharafta iyo wanaagga badan caafimaad qab nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa trie maine fundamentaliskan haddii ay xaaskaagu kaa weydo waa saddexdan aasaasiga haddii xaaska aad guursaday ay kaa weydo way kaa tegaysaa joogitaankeeduna ma sii dheeraan doono inta ay kuu samraysaana wakhti kooba buu noqonayaa waa haddii saddexdan ay xaaskaagu kaa weydo inkasta oo haweenkeenna sharafta leh ay dulqaad badan muujiyaan cagajiid badan muujiyaan dhabar adayg badan muujiyaan isla markaana raggooda ay samir fara badan ay la qaataan hadday xaaladaha qaar ku arkaan haddana kuwani waa kuwo biya kama dhibcaana kuwan waxaa layidhaahdaa baysic needis waxa kale oo loo yaqaanaa basic objectives waa fundamentalis waa waxa guriga uu ku aasaasan yahay qoyska dhidibada uu ku taagan yahay waa raasamaalkii nolosha raasamaalkii farxadda iyo raasamaalkii raaxada lamaanaha haddaba saddexdan haddaynu marka koowaad aynu eegno saddexda xaaskaagu haddii ay kaa weydo joogitaankeedu aanu sii dheeraanayn waa galmada gadmada iyo guriga saddexda hadday xaaskaagu ay kaa weydo ku bushaarayso inaanay muddo aad u dheeraanay kula sii soconaynin ama wada jeegeenu aanu sii jiraynin galmada waa isteebka ugu weyn ee lamaanuhu ay ku midoobaan waa ficilka ugu weyn ee ay sheergareeyaan waa shayga aasaasiga ama fundamentalka ee qoysku uu ku yagleelmay ama lagu aasaasay ama lagu dhisay haddii arrinta ay kaa weydo ama aad gabto ama arrintaasi xaalad caafimaadba ay ku timaaddo si kastaba ha ku timaadae arintaasi haddii ay faraha ka baxdo ama xaaskaagu ay gacanta ay ka, ka taagato oo markaa lagaa waayo totali ay arrintaasi ay meesha ka baxdo joogitaanka ay xaaskaagu kula sii joogaysaa waa difiya naadir inay ku sii dhabar adeygtaano way adag tahay qodobka kale waa gadmada gadmada waxaa la yidhaahdaa waa masruufka waxsiinta iyo quudinta haddii arrintaana ay kaa weydo xaaskaagu siday kula sii joogtaa iyadana way wa adkaanaysaa oo waqhti dheer ma sii noqon doonto waa gadmada gadmada inaad wax siiso inaad wax u iibiso inaad biisho inaad masruufto ina waxay cunayso iyo waxay cabay saad siiso haddii taana ay kaa weydo iyadana dhabar adayga ay yeelanayso iyo dulqaaska ay kula sii yeelanaysa inay kula sii joogtaa way adkaanaysaa ee iyadana qalbiga u sheeg qodobka ugu dambeeya waa guriga waa hoyga la gelayo hoyga la gelayo waa aasaasi ama waxyaabaha fundamentaliska buu ka mid yahay ee aasaasiga ee qoyska aasaasiga u ah wa suuragal in maalmo gooban aad kula noolaato gurigooda ama gurigiinna ama goobo si ku meelgaada aad ugu kulantaan laakiin mid sii soconaysa maaha ee aakhirka untu hordaaday iman doontaa waxay ku weydiin doontaa gaboodkii ay guntiga ku furan lahayd gurigii ay geli lahayd iyo halkii aad ku wada noolaan lahayd een intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalka la sii wadaaga bulshada aynu jecen lahay إلى المقال الذي نقصه حرمان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته